Wadada isku xidha Berbere iyo Wajala ayaa halbowle u ah isu socodka gaadiidka isaga kala goosha dalalka Soomaaliland iyo Itoobiya. Wadadan Berbere Corridor ayaa ah mid qaab casri ah loo dhisay, baaxaddeeda iyo tayadeeduna tahay mid nooceeda hore aan looga dhisin dalka, waxaana lagu naqshadeeyay diilimaha astaanta waa wadooyinka caalamka. Wadadan ayaa darawaliinta gaadiidka mara ku socdaan xawaare aad u sarreeya, iyadoo ay korodhay khatarta shilalku. Khatarta xawaaraha gaadiidka waxaa dheeraa in wadadan uu ku socdo dhisme ay leedahay tobaneeyo joogsi oo ay gaadiidku ka baydhayaan qaybaha la dhisayo. Joogsiga qaybahan uu dhismuhu ka socdo ayaan hore u lahayn calaamadaha digniinaha ah ee wadayaasha sii ogeysiinaya inay wadada hore ka xidhan tahay. Telefishinka CBA ayaa baahiyay bishii Oktoobar warbixin ku saabsan marinkan muhiimka iyo khatarta ay leedahay calaamad la'aanta goobaha xidhan ee uu ka socdo dhismuhu. Warbixintaas kadib, waxay shirkaddii dhisaysay wadada Berbere Corridor iyo xukuumadda Soomaaliland iska kaashadeen sidii calaamada digniina loogu samayn lahaa dhammaan goobihii wadada ee xidhnaa ee shaqadu ka socotay. Sida ka muuqata muuqaalada cusub ee kamaradda telefishinka qabatay, waxaa dhabahan laga taagay calaamadaha digniinta, kuwaasoo gaadiileyda meelaha qaar khatarta sii ogeysiinaya masaafo gaadhaysa 1,000 mitir ama 1 kiiloomitir, sidaasna ay kaga baaqsanayaan shilal hore suuragal ahaa inuu dhaco. Soomaaliland waxaa sanadkan la diiwaangeliyay in ka badan 5,500 ah shilalka baabuurta, waxaana badankooda loo aaneynayaa waddo xumo iyo xirfad la'aanta wadayaasha gaadiidka. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA. Hadal.